سلطان أحمد نور عبد الله الصومالي وقاس عبد الله حوار يا سلطان حسين أو موسى عردن يا سلطان عثمان إبراهيم أو محمد مقالو ومقالة ده هرقيسة حافظة كل هذه أي مدحونا الصومالي لأن يصدق لقل ياشا غيران كوحي كوبو قاديين إشيس كتاريخي قا حكومة ده الصومالي لأن يلقي لدونة دولة ده إمارات كعربتا إسنا مركز سنو قلها وكلة ده الصومالي لأن إمارات شلي أي ميل مريين أنسحن تيسا الكامو حمساك أكو قوانينا شير جرائد وأنكو تاغيرينو waankii madaxweynuhu qaatay labada golana ku raaceen ee aha ya erborka berbera in saldhig laga siiyo tagay imaraadka carabta in laga siiyo kaasan saaka shirkan jiraaydu qabanayna alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahi baa mahadle inta mahadnaqa alla kadib waxaan mahad u naqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ee ilaahay waafajiyay imaatinkii uu yimid uu xukunka qabtay inuu dalka horumar badan ka bilaabo horumar fara badan inuu ka bilaabo tanina waa tii saaka ugu dambeysay insha allah halkaa waxaan leeyahay madaxweynaha madaxweyne waari may side war ha ka hadha la yidhi waari may side war ha ka hadho waxay ummaddu kugu dooratay dalka inaad horumar gaadhsiiso horumar inaad gaadhsiiso aqoonsi u raadiso dhaqaale u raadiso yani arrinkaasaa lagu doortay arrinkiina waddadiisii wada haysaayo waxna waa qabsamee waxna ilaahay baan ka sugaynaa horumarka la doonayo dee tanaa ka mid a tii ka horreysaa ka mid a waxyo uga dalka gudihiisa laga qabtaa ka mid a lama tirin karo waxaad qabatay lama tirin karo taas waxa weeye wixii lagu doortay kaalinteedii weeye aqoonsigii bay noqotay aqoonsigu waa wax ku xidhan dee dibadda inagaga xidhan dadka aan innaga ahayn ku xidhan aan adiga kugu xidhnay kiina waddadiisii waad furto dee saaka maalgelin iyo aqoonsi madaxiisii wuxuu noqday aqoonsigu asalkiisa waxa weeye in dadku ku aamino oo lagula soo dego oo jaar lagula noqdo dad waa taa aqoonsigu waxaan isku nimidnay oon ka hambalyaynaynaa madaxweyne siiraanyo oo saldhigga halkaa ka bixiyey madaarka berbera oo siiyey waddamadanka carabta ee imaaraadkaka siiyey ayaan ku hambalyaynaynaa waa horumar dalka hore loogu marinayo weeyaan waa dhaqaale weeyaan waa ictiraaf ku raadin weeyaan aad iyo italban arrinkaa ugu raacsannahay oon ku hambalyaynaynaa iyaga iyo golayaashiisa taageerada siiyey ee labada gola ah ee ku raacay labadaba waan ku hambalyaynaynaa waxa weeyaan mar haddii aan golayaashii aynu dooranay iyo madaxweynahaynu dooranay ogolaadeen oo ay keeneen mashaariicdaasi ma wanaagsanayn inaynu ka hortagno waxaynu leenahay waxaynu taqriiran masiirkeenna aynu ku dooranay waxay sameeyeen ay yeeleen ee ay keeneen baanu raacsannay boqolkiiba boqol waanu ayidsannahay wixii kale aynu ka barbarna dhahnaaba waxa weeyaan waa waxaan waxba ka soconaynin waxaanu leenahay waanu ogolahay waanu raacsannahay golayaashaanu dooranay iyo madaxweynahaanu dooranay taqriiral masiirka iyagii baanu siinay hoggaankaanu dooranay waanu la soconaynaa hoggaankaanu dooranay wax layaala wuxuu keenay waanu la soconaynaa waxa laga yaabaa maftaax alfarij waxaynu doonaynaa maxay ahayde aqoonsi ku ilaahay waynu haysanaa kii bini aadmigaynu doonaynaa waxa laga yaabaaba inuu noqdo maftaax alfarijkii ee saldhigaa la bixiyey maftaax alfarijkii bini aadmiga aqoonsiga aynu ka doonaynay inuu noqdaa laga yaabaa waanu taageernay waanu hambalyaynaynaa waanu u ducaynaynaa waxaanu maanta halkan isugu nimi annagoo ah salaadiinta gobolka maroodi jeex gobolka saaxil iyo gobolka togdheer waxaanu taageeraynaa go-aankii ay labada gole ansixiyeen ee ku saabsanaa saldhigga laga siinayo berbera imaaraatul carabiya waxaanu leenahay marka hore aanu u sheegaynaa somalilan iyo beesha caalamka iyo imaaraatul carabiyaba waxaanu leenahay saldhiggaa waanu soo dhoweynaa haddaanu nahay madax dhaqmeedka somalilan cid kasta oo heshiis ay dowladdu la gasho sharciga oo loo arko inuu dalka iyo dadka horumar ugu jirin waanu taageeraynaa waxaanu leenahay markaas mudane madaxweyne go-aanka aad ku raadinayso horumarka ee ku saabsan saldhigga military ee imaaraadka carabta waanu kugu taageersannahay golayaashana waanu ku hambalyaynaynaa sida ay ka yeeleen waxaan leeyahay golayaha meelaha ka qeylqeelinaya madaxweyne arrinkaa ku khilaafsanna
madaxweynuhu waa ahliye qaran oo ummaddu ay dooratay ninku toosna flaag ku xigo nacabka ka tirshaha ku noqon in doqontii nabcayd naafaqaataha baanu leenahay heshiisyada sharciga ana berigii hore waxay ku caban jireen dadku marka ay hadlayaan heshiisyada ay dowladdu la gasho waddamada kale lama soo mariyo golayaasha dee maanta waataa sharciga la marinayo golayaashii la marinayo marka sharciyobaanayay inaan ka hadlinay